maamulka deegaanka oo diina iyo fudu maalmoon shaqo roogii deegaanka yaba ba kulan xawreysay la qaadana odayaalka dhaganka deegaanka kulan qoyan soo qoyan odayaalka dhaganka oqoyahanno culmaawadiin macallimiin dhalinyaro haano kumid golaha malaaqida koonfur galbeed oo fudu u soo hoggaamiyay xilbaan Ibrahim Haaji Hassan oo ku tirsan golaha wakiilada koonfur galbeed taliyaha saldhiga deegaanka Abuukar Cali Hassan iyo marti sharaf kale yaba ba ku horantii kulanka ku warbay gudoomiyaha deegaanka oo diina Ibrahim Maxamed Nur Ibrahim Kalay u soo ah dhawaayay martida yani wafdiga oo maana arday hoggaamiyow helban Ibrahim Haaji Hassan oo maayna rais ugaasiye malaaqi oo diin oo qon yahna wax garad saraakiil antaban iska jaran na maayna rais mahadnagaan maayna rais maysan dhanaha markuu wad imar lama hadhawaada deegaanka king awdiin ama degmada king awdiin ka dhawaada meel nibadan ka dhawaada maayna rais meel isin ka jeeli ka dhawaada sidii siin araga haytan maayna rais maamulki oo un ardayn xukumaay ama hooseedani wa in maleen awdiin lege meel maayna rais dad oo xil dhibaane iyo malaaqi dad siyaasiin ka kalban seeda kor wali ogaada sanna maayna rais fariin anoo deer siyaasana maamulku no saray ini maayna rais awdiin le komidata deegaamada koofur galbeed meel maayna rais amaan fayle ama maayna rais nabadgelyo in ku sugan taas ilaahay arday kama hadsan subhana wa taala ilaahay ardaynin saxri may sabab annagtay ciidamada maayna rais booliska oo muddo maayna rais kool galahayaan afar sin oo sanan maleeyow maayna rais walyar dhiman kool galahayaan runtii sibis ya dhaanta intaas kureeto odayaalka deegaanka macallimiin iyo qoyahanada yaba ba lagu dhageysiday baahiyo iyo qaban oo ay ku midayeen sida caafimaadka walbarashada biyo korontada horumarinta garoomada sportska reetandasoo kuwadooyinka iyo taariikhda duun oo lagu fulinayo deegaanka maadaama baahida deegaanka ay dhan balaaranta ana kumida odayaalka iyo macallimiinta deegaanka ayaa ku hadlayna daraansha iyo ay sheegeen in suuwiinka faraasiyiin wafdiga boogaday hadda magaalada ay walku warmin taas ma karo dheerado lan geeko oo koonfur galbeed oo ka tirsan marxaladda awdiin ka sugan ogaayna oo mas'uuliyad ba sheegadow heer gobol iyo heer degme ilaa heer madaxweyne wala awdiin ka sugunta ama baahanta lan ogaayna ma jara kulli ay isku dhiga tirnay marka ii adeega seeno meel oo koob birjo jida ka awdaan birjo lan wala sheegay jidku muhiimada aan ku yin nasiib daro hadii geeka gudoomiyaha gobolka Bay awdiine ka dhaladi ugu xildhibaanada oo koofur galbeed hata oo koofur galbeed intii on badan deegaanku ku dhaladeen xaliyinkii hasil gaamay oo noon hanaka ajay kama hasiin wal bilaaw ka salaay wala wal isku toosiyay marka tan wax barashada oo la ka hadlahay wasaaradda wax barashada shaqulka la macallimiin qoradahay mashariic la kadiibahay world bank iyo ku dhiibahay anti awdiin outreach la tan la kooy kor sheego jana gudoomiyaha degmada la kafaday wasaaradda waxbarashada intii uu soo saaray baahida kale aan hadan tii inta kooy aragmay boo saldhig saldhigaas oo la kafaday taliyaha saldhig baydo koobkeey taliyaha qaybta guud koonfur galbeed hay'adu la kaashadaan hoob aan sheego fadaan naftir iyo IMO waa koobka UNDP ha kiigda lamadaas dhise yoon la seedan la faday baahidaad in siyaasma lan ma keen sheegada siyaasma lan ma ka sheego gabagabadii kulankii oo baahiray xilbaan Ibrahim Haaji Hassan oo ku tirsan mudanayaalka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo ballan qaaday in fariinta bulshada kulmi uu soo deersi doono madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Soomaali boqosho oo ku kooyni deegaanka uu diiri sababtu noo kooyna u jeedid yahay tii si xaaladda deegaanka isla marxaladaas isu ku sugan oo ogaan xaqiiqada dhabta ah jirto nardawna qaran sababtee hadii uu neena metelyaashi bulshada ku nool ay tii deegaanka aw diinna waliba waajibni ah meel kasta oo bulshada uu metelaana degan in isaano ha waraysano ha ku ogaana marxaladii ay ku sugan yihiin hadii nagada la hayti to amni dora haddii nagada la hayti to hormar laange dhinac walba naska jarta runtii raraw diin la markii uu hadeerni waliba ka aragnay dad dawlad jeelo
horumarka jeelo haykalka dawladnimo la jaan qaadahay dhinac walba leh. Tusaale ahaan halay oo kale tuu nushalayantaa deerni bacdul maqrab iyo magaalada galna xilligaas ilaa afarsa ibrahimina magaalada ka dhex jirnay una afar dheedana goob ka soo ardada way buwa ganacsiya ama meherada muqaaye si ahaatoo dhinu kasta leh antaas markii unaan iska marnay waliba aranay dadoordeeda ninkii ganacsiga ilaa shan saa ibar mararka qaarata lexsaa deerow meelo deganyana waana ka shaqaysadahayan si deganaan barbalemlaan amni daralaan iyo onka ganacsadahayan runtii wali inta sigaare amaan goone aan ka jeediyaane maamulka deegaanka awdiinle warkahow guddoomiye ibraahim maxamed nuur kallaay iyo ciidamada buliiska ka howlgalayan deegaanka awdiinle gaar ahaan taliyaha saldhigga abuukar cali alxamdulilah ilaahay ka mahadsan waliba islana geeka awdiinle amnigii korla ka faano korinii mahad abduqaadir cabdiraxmaan warbaahinta dowladda koonfur galbeed baydhabo.